وسلامتي دمان أصحاب تمركز توجبتو إن هكا وحصل في استمرت البرنامج دك دك إيه إن أعمت غنى حركان عند كل وذابو إن مال مهن إن حقا ما قال كي جاي دكوبنا لكن مو قال كي قاد مين الأركينين إن ما أنت وحنصل في السنة كحبه ويلير ومعجزة إيه كاسي أو دتك إيه ولنا اللي هاي إيه ومعابان إيه هو ورابة إيه بحل يوح إيه لمدة oo dibaato fara badan ma taqana oo halka ay kala kulmay een wiilkan yar ee magaciisa ma taqana waxa lagu sheegay een Cabdi Diiriye ee Gahir ee Gabeer yar yarada Cabdi Diiriye Gabeer ee wuxuu ma taqana uu ku nool yahay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo iyo ma taqana uu ku nool yahay ee hooyadii waa waayel cad ah sariirta saaran ee bihi uu dhintay ee waxa hayso oo hadal la joogtay idana ee maama walaashii oo iyada lafteeda curiyaan ah ee shan neef oo ari ah ee xoolo ee kala hayeen kubinadii abaarihi ee hadda socday ba ma taqanaya kulliyigaana ma taqanaya ka qaatay waa muslim ilaahay uu tala galay ee imtixaan weyna waxa dad aragtay ma taqana dadka ee intaas oo shay la isku geeyayo imtixaan jira wey ee marka wiilkan muqaal ahaan markay aad fiiriso ee kulay daanyar miya baaki ma garan karno wax caynkaas ma taqaan ayad mooda laakiin wax ilaahay ugu tala galay oo uunka ilaahay wey marka wax uunka ilaahay hadii si sa ma taqaan ay faragelin ma lahan laga mar xalli karo ee marka laakiin marka aad fiiriso muqaalkiisa wuxuu u yara egyahay in inaan isaga laftiisa sidan oo kale u dayacnaa oo dadka ee daanyar dhitrin bulshadiisa oo African mix yaad koray soo galiyay muqal Soomaalidan aad ay u taqaanay ee markii dambana dadka adduunka dhan ay u gurmadeen oo ma taqaan ay aad ay u caawiyeen taasi oo ka sahashay in waxbarasho uu helo iyo waxyaabo fara badan ee hadda inaan kan aniga hadda dhawaan inta hadaan khadka aan soo gelin hadda aan idin hadlin ka hor yaan wacay walaashii xaawo ee oo ka hadlay inaan kan iyo xaaladiisa ee waxay ii sheegtay in dhibaatadaas ma taqaanay ay jirto wali waxa ka dalbaday in ay la soo gudbiso ee muuqaalaha hadii la helayo laakiin waxaan tiri muuqaal wax lagu duwo ma hayo aniga curiyaan baa ahay waxaan cunnaa wan la nahay iska wadaa muuqaal la duubay wax dhuunta la mariyo yaaba la haysan wallahi xaqiiqatan markii aan arkay aniga ahaan muuqaalkan aad baan uga murgay ee waana tan uu kaliftay in mataqaan tan fariisto aan ka soo hadlo aana la wadaago bahda bidan in mataqaana arrintan yar ah ay ka qayb qaataan ee kii awoodana uu dadka sii gaarsiin shii shargareeyo kii wax ilaahay u diibayna oo qofkaas isaga ah mataqaana reerkaasi diban uu ku caawiyo dhibaatooyin fara badan baa jiray xilliga hadda abaaraha dadkii iyagoo mataqaana iska noolaa marka hore oo nolosha qaar iyagoo ku adag laakiin haddana wax un haystay qaarkood salfatay oo intii ay haysteen dhammaan ay ka baxeen marka taasi waxay keentay marka dad badan oo danyar ah in ay ku xoolo waayaan ay hadda ma taana ay aad u dayacan yihiin marka wiilkan isaga ah waxaa lagu leeyahay ma hadlo waxa ma sheegto xaarkii kaada labada ma taqaan wuu cunay subhanallah xaarkii kaada min ma cishanayo labadana wuu cunay habeen iyo maalinna ma taqaan ay kusi u soo jeeda marka dadka uu la noolahay ma taqaan dhibaato ma taqaan ku haya isaga dhibaato isku haya ee taasina dee duruufta ma taqaanay keenin karta hadii ma taqaanay qofkan isaga dhaqtar u heli lahaa wixii la mid ah ee daawooyin loo heli lahaa waxa dhici kar lahayd in ma taqaanay sida ee dhibaatada hadda haysato in uu ka roonaan lahaaba iyo badnaan lahayd laakiin taasi ma dhicin kulli waxaan ka warsugeynaa ee ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto in ma taqaanay ay garab istaagaan ee markii aan wacay hadda maamada ee xaawo oo walaashii ah ahna taleefanka hadda idin muuqda ee shaashada saaran ee aadna ka hadli kartaan taleefanka inta qaran inta badan mashquul buu ahaa ee hadda ku hadli sidaa laakiin ma ka dambayl heliisa ee halkaas ee dadka Soomaaliyeed maanta ee ma taqaanay muqaalkiisa iyo waliba isa soo raacinayeen qoraalkii ma taqaan laga soo diyaariyay kulli qof ahlu khayr ah yaa ma taqaanay soo diyaariyay oo ka soo waxayay ee dadka bulshada Soomaaliyeedna u soo bandhigay maadaama ay yihiin bulsho khayr badan maadaama ay yihiin bulsho inta badan aad isku garab qabata qofkeeda dhibaataysanna garab qabata ee muuqaalada anaga aan duubno way kala dareen badan yihiin way kala saameyn badan yihiin ee muuqaalkan hadda idin muuqda hadda aan soo gudbinayna hadda aan ka hadlaynana muuqaalada xaqiiqatan ugu dareenka badan ma taqaan ayuu ku jiraa ee dadka waxaan u leeyahay xaafadaha dariska la ah ama u dhow
waxay ku cabsiyeen caruurtooda hayay waa ka durwaagi hayay waa ka bahal keeb lahaa ninkii cabdiiri ahaa ayaa lagu cabsiinaya marka taasi oo xataa u keeni karta qalbi jab niyad jab iyo dhibaato fara badan xataa ehelkii ma taqanay uu ka dhashay marka waxyaabahaas oo kale in dadka xataa soomaaliyeed inay ka waantoobaan iyay aada u fiican lahayd waayo qofkan isagoo duruufi dhibaato haysato haddii adigana ma taqanay aada ku maadaysato adiga laftaada qayb baad ka qaadanaysaa dhibaatadii qofkaas isaga ee mataqanay haysatay waana midda hadda inankan iyo reerkooda dhammaan hadda haysato aabihii waa dhintay maamadu waa cad maxaa walaashii ida lafteeda waa yeel wey waana qof mataqana fuliyaan ah taleefonkana mataqana iyadan baa kolayad hadda yaad ka jaabayso qabanayso qofkii doonayo in mataqana uu garab istaaga ama caawiyo laba siba mataqana waa ku caawin karnaa in guud ahaan bahda bidhaan aan dhahno aan u sameyno meel mataqana aan wax ugu ururino kadibna mataqana hal mar si wada jir ah aan ugu dirno ama in mataqana aan sameyno taleefanka hadda idin muuqdo in qof kasta uu ku hagaajiyo oo la hadlo magaceedana halkaasi uu ku qoran yahay idana mataqana uu la hadlo qof kastana wixii ilaahay soo geliyay hal dollar haddii ah haysato ha ka xasidin u dir haddii ka badan ilaahay kusoo geliya haysa iyadana mataqana ha ka xasidin u dir waayo dhibaato fara badan oo hadda haysato yay mataqana iyo wax ka qabanaysaa haddii mataqana inankan loo helo isbitaal caalami dhici karta in duruufaha iyo dhibaatada hadda haysata inuu aada u yarihi lagaa wax hadda haysata oo mataqana neerfa ay badan yihiin dhibaatadan wax hadda ka timid marka kolley dhakhaatiir haddii lala xiriiriyo wax fara badan oo hadda anaga aanan garanaynin iyo kolleyay ka qaban lahaayeen dad badan oo halkan mataqana aan ka tabinay ama aan ka sheegnay oo aan ku garab istaagnay iyo dadkaayaga soomaaliyeed weliba nagu xiran ay mataqana garab istaageen aadna mataqana u caawiyeen dee haddana waxaan rajaynaynaa oga baahan nahayna in ay garab istaagaan waayo qof kasta oo maanta arkaa reerka isaga ah dareenkiis mataqana xaqiiqatan uu kacayaa qof kasta oo wax dhalay iyo qof kasta oo waalida iyo qof kasta oo dareen naxa leh aada mataqana uga dhiidiinaya arrintan iyada eh waayo arrin aada fiirsan karta amaba mataqana aada ku waxan karta maahan qofa marka muuqaalkiisa aada rabto aada baa uga naxaysaa waayo qof saxaridiisa cunayo kaadidiisa cabayo habeen maal aan seexanaynin dadka uu la nooliya ka warmarka iyada dhibaato intee leeg mataqana ay ku nooliyeen adiga haddii caawa keliya cunugaada kugu soo jeedo waad garan kartaa dhibaatada habeenka keliya aad la kulmayso ka war marka qof soddon sana ama labaatan sana dhibaatada iyada mataqana kusoo jiray ayna haysato marka dhibaato aada u fara badan weeye marka reerkaasi bal maanta aynu u muujinno soomaalinimo muslimnimo aan u muujinno qof kastana wixii uu awoodo ha uga qayb qaato qofkii muuqaalkan dadka gaarsiin kara ha gaarsiiyo qofkii mataqana kaga qayb qaadan kara in jeebkiisa intu wax kasoo bixiyo uu reerka ku kaalmayana ku kaalmayo marka taleefonkana shaashadda yaad ka muuqda oo hadda aad ka arkaysaan waa in mataqana halka ayada aad kala xiriirtaan oo wixii aada awoodaanna halkaas aad u dirtaan waad mahadsantihiin.